waxaan tahanidoonayaan hambalyeynaya dhammaan dadkii ka garajeed garoobay iskuulkaaya abaarso iyo jonathan iskuulkiisa ee daafaha caalamku noqday ee magaca noo soo hoyey. Ma aqaan magaceeda, laakiin gabar baa jirta Libnaan markii uu ka qaraxay dekadu ay qaraxday laga warisan jiray ugu jirta universitiga Mareykanka ee Libnaan oo la yidhi waa Somaliland oo lay raaciyey waxay ka baxday iskuulka. Magaceeda garan maayo weer baraar afaar inanta u afaarana dawadu duceeyo waad maxsan tahay ilaahay maanta halkan isugu keenay waalidkaana waan duceynayaa kuu soo koriyay. Ubax Cabdi Cali oo ah arday reer Soomaaliland ah oo warbaahinta caalamku ay ku xuquraysatay xaaladda dalka Beru oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo halqabsaday madasha qalinjabinta ardayda ka aflaxday jaamacadda Hablaha ee Barwaaqo ayaa dareenkeeda uga warantay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ka waran dareenkaaga marka koowaad? Aad baad walaalo u maadsan tahay. Dareenkayguna aad baan u kacsan yahay, waayo ah way farxad ba ay mudan tahay madaxweynaha Soomaaliland inuu og yahay ardayda Soomaaliland meel kasta ay joogtaan. Markay idaacadaha timaado, markay timaado social media, oo at least ka warhayo. Anigu waxaan ku sugnaa markii hore Beirut, madaxweynuhuna wuxuu soo hadal qaaday markan Beirut jooga, saan uga soo warrami jiray xaaladda Beirut markay qaraxday oo BBC da uga warrami jiray. Markaas aad baan ugu wanaagsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan karaan ummadda Soomaaliland u sheegaya ardayda Soomaaliland meel kasta ay ardaydooda joogta inay wakiil u yihiin waddankooda, inay ku faraxsanaadaan Soomaaliland, inay magaca Soomaaliland horumariyaan meel kasta ay joogaan. Qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday jaamacadda Hablaha ee Barwaaqo ayaa dareenkooda cabbiray kadib markii ay dhammaatay xafladda qalinjabintooda loogu dabaal degayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen xafladda graduationkayga. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynuhu ka mid ahaa dadkii shahaadadeedana guddoonsiiyey. Aad dareenkayga lama cabbiri karo walahi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Aad iyo aad baan faraxsanahay, aad baan mahadsantahay inaad nagala soo qabsatay maalintaeeda farxadda. Lama soo koobi karo maalin afar sano la soo sugay, alxamdulilah way timaaday maanta. Aqoontaraad baratay maxay bulshada Soomaaliland ugu soo kordhinaysaa? Wax badan bay kusoo kordhin doontaa caruurta yar in lasoo kabo, because waa jiilka dambe inoo qabsan doona insha allah inta soo socota. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, deegaanka Balliga Cas ee waqooyiga caasimadda Hargeysa.